بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دلت معارك بونتلان ما أنتوا تاريخ وتحي أفريل عشرين كبش أكتوبر لبكون لعشرين يصدح وحاشير بلارن سوي يمد حبناها دلت معارك دولة بونتلان وحين سكوا فقين وصحافات كان وجوابيان قرال في حالة كصوب حي ورحتوا يدا يجودي جمل حلوه وما قعودوا بشه هذا رأى وجددا وصحافات هو حوية مذكرات سجى مدحوين سعيد عبد الله الدني. دلّد معارك بونتلان وحيو تاجنتا إلى لنتا يخدّع عن كدستور كدولة بونتلان. دوريد من نمرة وذا شركة ينبت جريدة دلك يضد كبونتلان. دلّد وحي هري وجدكتي دمع مدحوين سعيد عبد الله الدني أو مذكرات سي عن شرعي أهين. يدو ودمان ودمان بالمري هشي سدي بولشو دولة بونتلان. iyadoo dhamaanaysa mudaxareedkii 5 sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka iyo golayaasha dawladda sida ku cad dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dawladdu waxay nasiib darro u aragtaa iyadoo heshiis lagu ahayn doorasho la isla ogol yahay in Beg oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Isbani ku dhisay si baalmarsan dastuurka dawladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan mudaxareedka hay'adaha dawladda taasoo muddo koror taasoo dawladdu ay u aragto muddo koror si aan dhamaad lahayn. Waxaa sidoo kale tilaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in ismadii dawladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dawladda Puntland ee Garoowe ugana arrinsanaya hubanti la'aanta amni siyaasadeed ee Puntland uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Isbani u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo koror si baaq. Haddaba dawladdu waxay ugu baaqaysaa ismada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeesado madaxweynaha xilligiisii dhamaadka yahay Saciid Cabdullaahi Isbani oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dawladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa gabaabsiga yahay ee Saciid Cabdullaahi Isbani iyo xildhibaan Fuad Abshir laguna xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dawladdu waxay gudagalaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii 8 January 2024 iyadoo dawladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhamaad.